مسخ ما سقو مرك اللقيحة أيوه سيدي سبب حواي بحلي رهدا وحطوا يده معرفت النوع كمذا بحطوا يده واي محل حدا مرك وح لقيا بقى إنه قرب مسخ ما سقو بقى محدو أم بكتو يسدو وقتها سالو كله تمان سعادة ملك شبيني شيء وحدي أكرت إن تمان كاس سعادة سديد كمذا لح كمذا أشقي شيء oo afar ama saddex ama laba kamid ah waqtiga xadid ayaa dhici karta musuqmaasuq waaye waxa kamid ah musuqmaasuq ma aragtay meel aad joogtid oo de aad ka shaqeynaysid oo system ma aragtay ama mas'uul ka tahay ama ma aragtay shaqaale ka tahay lacagti imaaneysay oo aad musuqmaasuqdid oo de lacagtan ku tahay laba siyood ama dhowr noocooda loo musuqmaasuq kara maxaa la yiraahdaa de markii de laga hadlayo xagga management ama maamulka oo u dhaxa waxa kamid ah ama noocidaas waxa kamid ah in qofkii dib maartay uu dhaqaalihi de si oo waagida hadda Soomaaliya oo kala hadda oo waxaan soo waxa jirtay dib maartay wixii aan system oo isla lahayn aan jirtay waagaas oo kala musuqmaasuq aad buu u baahsana oo maxalina wax oo dukumeenti gareysan waxyaabo qaar kood ma isan ahayn waxa dhici karta isla dhaqaalahaasi inuu de si eex iyo qaab daran iyo si kale maartay uu macnaa wixii dib maartay uu maartay kaga tuugisto sidoo kale waxaa dhici karta in maxalina meel qandaraas laga dhiibayay oo kale ayaa suuragal ah in uu maartay qofkii bini'aadamka ah inuu maartay oo meel la mas'uulka ah in kambani ama shirkad aanan u qalmin maxalina inuu maartay uu qandaraaska siiyo uu maartay nooc musuqmaasuq kamid ah ay maartay aydana tahay biri roob yar oo yimaada ama maartay si yar maartay inuu maartay qandaraas shaqadaas la qabtay ama daar haday tahay haddii wada tahay haddii laami tahay haddii maartay meel kala tahay oo maartay mashruuc tahay isla markii maartay ee burburaan isagu ka fiirma waa garta markaa cabtaax ee musuqmaasuq markaan fiirino Soomaaliya ee hadda ee dhibaato ku haya gaar ahaan hadda oo wax walba system laga dhigay oo dawladdu si weyn ay ugu dadaalayso inay la dagaalanto maxaa keenay asladaha inuu heer intaas leeg uu gaaro oo dadkii ayaga oo masuuliyiin dawladeed ah ama power haysta ama awood leh inay wax musuqmaasuqaan oo kadibna la soo eedeeyo dhibaatada noocaas ah ilaa heerkaas inuu gaaro waxaa sababay dhaqanka Soomaalida ayaa marar qaar kood marka dib u fiirisid waxyaabo badan oo qaldan isaga jiraan waana adduunyadu dhan bulshooyinka dhan ayay maaragtay qayb maaragtay ka yihiin dhaqamada qaldan marar qaar kood dhaqankeena waxaa qayb ka ah qof mas'uul ah oo soo shaqeeyey oo Soomaali ah ama marar qaar kood meel waxa la isugu imaanaya lagu wada shaahiyo dhaqan ahaan waxa lagu leeyahay hebel Soomaaha wallahi waxba kama qabsanba waa ceeb abay nala ahayd in qofku uusan tuugaysan wax hadin ceeb ayayna lahayd talabaad qofkii hadii shay public ah loo dhiibo wax macnaha de dadku ka wada dhexay oo gaadiidka kamida guryaha kamida oo dawladdu leedahay waxa kamid ah wasaarad waxa kamid ah meel gobol waxa kamid ah degmo wax tir in normally waxaasi waxna uu asi ka qaato waxna ku ciyaaro waagu hore xataa gaadiidka dawladda isla markii sanad ma jiri jirin ama laba sano hadii u badato gaari cusub oo laga yaabo in xataa soo lagu soo shaqeynin hadii la keeno dhulka la dhaxa maxaa jir dowladda laalwa maxaa kaa galay waxyaabaha waxay kamid tahay oo mas-uuliyad darada iyo waxay kamid tahay dhaqan ahaanba in aan waxa public oo bulshadu wada leedahay waana xaqiiqatan wax qof leeyahay iyo wax bulshadu leedahay waxa miisaan culus qof wuxuu leeyahay bariya u tagi kartaa dhigi kartaa walaalo qaladkaana kaa galay ya cafi laakin 20 million 15 million 10 million waxay leeyihiin ilaahay baan kugu dhaarshay haddaa xadid oo qaari dhinteen qaari dhoofeen qaari weliga ku maqli doonin because waxa laga yaabaa meesha ugu badan hadda Soomaalidu ka qayb qaadato social media iyo media caadiga waa qaaraba mediahaba dhegaysanba ama gobolla iska jir baadiya iska joogo oo xoolooda racda beerood iska joogo fasha qaara dibadahaas maaragtay iska jira oo de aan maaragtay danayn waxyaabaha social media media aan danayn ma dhicdo dadkaas ee biri ay ku gaari doontay cafi xataa dee gaarta qaarkood ma ku cafinaya qaarkood dee rabaan maba ku cafinayaan aan xoolihii waaxday waa ku dheeshay maaragtay wixii maaragtay beertii dawladdu leedahay maaragtay ku cayaartay xoolihii ay maaragtay dawladdu dhaqaysa asi ka yeeshay waa duun dawladdu dhisaydi kala qaybo kala duwan ku jirtaa meel kasta maaragtay aw shaqaysa meel kasta marka waa inaad shaqada joogtid mas'uuliyad aad mas'uul ka tahay waa inaad marna shaqo ahaan u xidisaa
marna meesha dhaqaalaha isha dhaqaalaha aad joogtay haddaadan adiga aysan kugu filnayn walaalo macaano ama walaalay macaane ma inay kugu filnaan weyso. Shaqa dowladda ka ciso war waxaan hal ii kordhiyo, haddii lagu kordhi waayo shaqa kale shirkad kale ama si shaqsi a u shaqeyso ceeb maaha. Waya marka Cabtax, bal ka waran saameynta dhaqaale ay kuleedahay Soomaaliya markaan eegno in xoolaha ama hantida dadweynuhu ay leeyihiin la musuqmaasuqo ama si qaldan loo maamulo sida hadda adiguba aad sheegtay, dhaqan ahaana Soomaalidu ay dhaqankooda mararka qaarkood laga yaabo inuu dhiirigeliyo in la yiraa qofkaasi mas-uul buu noqday waxba ma qabsanin, sidee loo suuli karaa isleedaa marka iyo saameynta dhaqaalaha ee waddanka ka waran marka? Dhowr dhinac baa laga suuli karaa. Waxaa laga suuli karaa kow, maadaama anaga dad muslimiina aan nahay, isbuuci maalin sayidul ayaam ay jirto, jimciga oo kale ay jirto, in mashaaciqda maxaa la yiraahdaay maaragtay masaajidada la faro oo dowladdu farto in arrimahaas xatooyada xataa anaga reer koonfur haddaan nahay inaan musuqmaasuqna la dhihine xatooyo tuuganimo la yiraahdo oo dadku ma ogtahay marka tuuganimo la yiraahdo xoogaa yar waa kasii daciifsan tahay musuqmaasuq eray ahaan wax isku maldahan laga yaaba lahjad gaar inay tahay laakiin tuuganimadu waa waxa soomaalidu dhan isla fahmayaan. Qofka xoolaha dowladda ka tuugaysta amba waqti ahaan uga tuugaysta amba ayada lacag ahaan ugu tuugaysta si kale wax ugu maaragtay qandaraas ahaan ugu tuugaysta si kale maaragtay dayacaad ugu tuugaysta waxaa waaye inta ilaahay baan kugu dhahay sfeeriba nin xafiis joogo mukayf leeyahay saaki gaari raacay amba ugu yaraan bajaaj raacay amba laga yaabo xafiiska meel maaragtay 100 meter uu degan yahay uu jiro oo maaragtay u saamaxay shaqadaas dhaqaalaha uu ka helo kasoo gala darteeda bal ilaahay baan kugu dhaarsiya askariga af madow ka dagaalamaayo ama saaki ka dagaalamaayo meesha la yiraahdo xarar dheere ama ka dagaalamaayo meesha la yiraahdo maxaa la yiraahdo boorama iyo maaragtay jooga iyo meesha maaragtay loo yacda jooga oo laga yaabo 100 ama 150 haddii u badato 200 dollar qaadanaya oo qoraxda taagan oo roobka taagan oo xabada taagan oo lugta taagan oo maxaa la yiraahdaa dhididkiisa maaragtay iyo dhacankiisa meeshaas ku dhama ilaahay baan kugu dharshay adna aa qol mukayf leh 4 mitr ama 10 mitr aad joogtay markaa ka tagtid laga yaabo 10 daqiiqo inaadan ilmaha moogaanin dhexgelaynin maaragtay aadan ka fogeyn oo dhexgelaysid ilaahay baan kugu dhaarshay war ma ninka meeshaasi wixii loogu talagalay oo lagu heshiiyey waxaan ahayn ka xada ama waqti ahaan ugu xada ama dhaqaale ahaan ugu xada ama qandaraas ahaan ugu xada ama si kale ugu xada ilaahay baan kugu dhaarshay ilaahay miyuusan xisaabinayn marka koowaad. Marka waa in masaajidada la geeyaa, waa in goobaha bulshada ku maaragtay ku shaqeysata la geeyaa, dhaqan ahaan wax garadka in maaragtay la dhexgeeyo, in tuuganimadu xatooyadu xun tahay oo waqtiga in la xada xun yahay oo in lacagtu la xada xun tahay war inta ilaahay kugu talagala qaado oo maaragtay lagu ogol yahay oo sharcigu ku ogol yahay qaado haddii qandaraas tahay. Waa garta marka Cabtax adoo iga raalli ah marka saameynta dhaqaale ee Soomaaliya ay ku yeelan karto bal ka waran ama ayba ku yeelatay markaanu eegno maadaama musuqmaasuqu uu yahay wax xoogaystay dowladduna hadda ay leedahay dagaal adagaa lala galaa shacabku iyaga kaala noocee ayaa uga furan isleedaha markaan fiirino dhankooda in dagaalkaas ay qayb ka noqdaan iyana. Waa mahadsan tahay walaashay. Horta saameynta dhaqaale dee dhaqaaluhu waa isbedelaya, kor u kacaya, laga yaaba dee waagan dee dambe oo hadda 20 sano ama 15 sano hadduu dambeysay dowladnimada Soomaaliya dee lama dhihi karin, xataa xatooyo waay lama dhihi karina amba kale dee tuugeysi waa lama dhihi karina isbaara camal ahayd. Marka haddii isbaaradii la qaado dee kasoo qaadba kanaal dhan oo xiran oo biyihiisa container dhex yaallo oo maaragtay xiran oo maaragtay aan horu dhaqaaqaynin oo nin isbaar u taal oo leexsanaya oo dhinac kale u leexsanaya kanaal kale ku leexsanaya haddii laga qaado dibobiga waa soconaya, kanaalka waa soconaya, biyo badan buu keenayaa, dad badan baa ku naafcaadayo beera ku macnaha saasoo kale sistemka dowladda dhaqaalaheed kor buu u kacayaa, dhaqaalaha badanaa dowladda usoo xaroonaya. Shalay haddii askartu mushaarkooda maaragtay tusaaloo kale 100 dollar uu ahaa maalinta dambe waxa dhici kartay 20-30-30-30-30 loogu daraa dhici karto, wasaaraddii miisaaniyadu inay kor u kacdaa dhici karto, in wax macnaha isbedel inuu dhex dhaqaale ayay u badan tahay. Horta marka koowaad, marka labaadna bulsho ahaan waa sax, bulsho ahaan dowladdu iyo annagaba waajib baa naga saaran in tuuganimada la iska wacyigeliyo. Tuuganimo meel ay dhaqan Islaam mid dhaqan caadi dadsihaad anaga Soomaali aanahay meel kasto mid gaal xataa meel ay tuuganimada ku fiican tahay ay kaga jirto oo ay sharaf kaga leedahay ma jirto. Waana dee ognahay in daaro badan iyo hanti badan laga samaystay, waxaan ognahay maanta kasoo qaad adiga wariyaha ah
lacag yar baa qaadataa oo macquul ay tahay inaysan kugu filnayn. Haddana waxaa ku qanacsan tahay in wax macnaha sharcigu ku ogol yahay oo aad ku shaqaysid oo waqti adiga intaas lamid ah aad bixisid inay tahay. Haddii biri aad wax baratid, haddana meel kaleo kasii macquulsan aa helaysa ama kaaga roon meel kale birihi, adduunyada waa istabistaad, ma jirto meel hal mar inta la boodo meesha satellite la taga ma jirto, meel hal mar inta la boodo 1 kilometer la taga ma jirto, adduunyada waa istabistaad. Marka waa in dadku aqbalaan, bulshada aan waa in aqbalnaa, war in step step mar loo socdo. Teedi kale bulshada Soomaaliyeed waxaan leh war walaalow macaanu annaga wallaahi oo billaahi oo talaa tuugnimada dhiirigelinayna, war aan ka dayno tuugnimada aan dhiirigelinayno. Ilaahay baa idinku dhaarshay war tuugnimada diinteena naga mamnuucday. Dhaqan fiican ma aha waxa meesha na dhigay waay, wax dowladna aana dhigtay waay, waxa meesha ciidankeena baabi'iyey waay, waxa shacabkeena baabi'iyey waay, waxa wasaaradaheena kulli maanta xaalada aan ku sugannahay baasaboorkan dalal qaarkood aan loogu mari karin. Dowlada anaga naga liito ama naga yar ama naga dhaqaale yar ama naga xun ama naga dambeyna maanta ay cirkaas u marayaan oo qaarkood muslimiinna leeyihiin.